gabadha yar say ehelka ay sheegayaan muddo badan bay reerka ay soo wacaysay habeenkii ilaa xitaa waa barigi sida ehelka gabadha ay sheegeen xoogo badan baa kasoo baxayo arrinta ku saabsanaa qoyskii soomaaliyeed ee lagu baabi'iyey ee lagu xasuuqay dalka kenya magaalada nairobi xaafada isgi haddaba xaafada maanta mudaharaad baa ka qabsoomay mudaharaad silmi ah baa ka dhacay kadibna dhallinyaro is-aruursatay baa iyagaa mataqaanay mudaharaad rabshado wado yaa ka dhigay oo wax badan iyagaa mataqaanay dhibaateeyey ama halleeyey waxaan dul istaagi doonaa haddii ba yihaahdo qodobadii u dambeeyey xaaladu meesha ay marayso iyo ehelka gabadha weliba gabdhaha la diray mid ka mid ah hooyadood oo hadlayso oo arrimo badan oo dadka isdhex marayaan oo aan waxba ka jirin beyninaysa kana hadlaysa iyagii booliska markaysa arkeen iyo waxay dhex marayna bal waa kan awoodaawan labada gabdhood oo kalena intay yaalaan waxa dadana loo qabtay oo information ama cusubna ma hayno marka ilaa gabdhii ilaa aan riboodnay oo riboodkooda ilaa habeenkii telefoonadooda iyo wararkooda aan bixinay iyo ilaa haddeertan wax in hawa yaraatee aan ku qanacno ama xataa wax yar ah xataa telefoonka gabadhasha lagu shaqaynaya u furnaa maxaa la dhahaa oqolada way shiteen dib bay u shiteen wax ilaahay unta hadda information oo wax yar hata ha ahaatee daliilaadna waxba hadda nalama tusin weli wariyaasha afka maxaa ladhahaa saaxiibka ku hadlama ingiliishkan waxay naga dalbaayaan inaan information dheeraan annaga bixino annaga wax qaflada nagu dhacday gabdhahana waa la afduubtay hooyadood baa marka hore la afduubtay ayaga yaraana waa laga dabaqaaday waana la wada dilay wax information annaga aan heli karno cctvgaas iyo taleefoonadii iskula xiriirayeen oo macnaha ka badan ma hayno anaga anaga dareenkeena dad waxaa masiibo ku dhacday muslim baan nahay horta awalan oo ilaahay subxaana qaalqa iimaan buu na geliyey oo dad waxaan nahay ee muslim ah ee qadarkana waan rumaysan nahay oo dad maanta qadarkii macnaha ka boodsan ma nihin laakiin waan dhiban nahay oo waxaan nahay dad masiibo ku dhacday dad waxa dumar laga dilay waa gabdho yaryar oo innocentana laga dilay hooyadood dadka waa la gogoysan xun baa loo galay dad hadda dembi galo oo maanta aan ku hubno ama shaqaysto ama ganacsad ahaana maaha gabadha waa arday tan kale waa yar tahay marka dad dhiban waa nahay aad baa dhibanaan nahay dad badana maxaa la dhahaa macluumaad fara badanna waan bixinay inta tabarteenna ah maantana haddee dadka markay connection ku jiraan oo ay taleefoonada maxaa la dhahaa maanta la dhagaysanaya gabadha ee hadlaysa markay bixaysa midda yar waa la heli karaa maanta macluumaadkuu fudud yahay ma fahante gabadha yartaa markay bixayso habartood raadinaya way hadlayeen gabdhaha waana la qaatay haddana cctv wuu sheegayaa marka wallaahi dadyo horta ilaahay wuxuu noo qadaray waan ku qanacsanaa qadarka ilaahay oo kama boodsanin oo wuxuu ilaahay noo qoro waayo laakiin in waxna loo qabto oo maxaa la dhahaa dadka madaxda soomaalida oo kenya maxaa la dhahaa maanta ku magacaaban embiyada ha ahaatay iyo xildhibaanada inay wax noo qabtaan ay naga qanciyaan arrintan aad iyo aad ayaan u jeclaan lahayn wallaahi waanan dhibanaana u nahay oo gabdhahana sida loo galeeda waxa biniaadam fiirsan kara ma ahan laakiin qadarka ilaahay iyo wuxuu ilaahay noo qadaro wax kun sano naga weyn wixii kun sano naga weyn hadda wax marna waxa baaqan lahaa ma ahan ma fahanteen marka annaga da waraysi aan bixinan macluumaadna hayno dad qarshad ku dhacdaana waxaana waa wax qaflad ku dhacay gabdhihii hataa wayna soo waceen habeenkii taleefoonada anaga way naga dansanaa xili dambe wactamaayeen ilaa 10 saac gabadha yarta way soo wactamaysay taleefoonada lagama qabanin oo annaga ilaahay nooma qadaray inaan qabanno oo waxay sheegi lahaad ama waalidi lahaad ee dhahda ama madax furasho ay dhihi lahaad ilaahay nooma qadaray inaan gabadhii aan koolka ka qabanno marka walaalayaal haddaad wax noo qabanaysaan wixii in laga run sheegaa fiican dadkana haddee dad waxaan shaqadooda ay tahay hadaa intaas aan kaga soo laabanno xaaladda ay hooyada ay ka warramayso waa qof murugaysan qalbi ilahay uga wajiyo haddaa maanta xaafadda maxaa ka taagan maxaa ka dhacay xaafadda saaka aroornimadii hore waxaa ka dhacay isku soo bax lagu muujinayay in arrintaasi dadka soomaali aad inay ogaxan yihiin isku soo baxaasi madax badan baa kasoo qayb gashay ugu horreeya xildhibaanka xafadda laga soo doortay yuusuf xasan senatorka muxuu laga soo doortay nairobi asamatan sufana waa hadlay guddiga xaafadda isli ee ganacsatada
ولكن هناك اشخاص يجب ان يكون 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 هناك iyankiis ay isna u tagen isaga loo gudiyo saasku wax xisaaray oo baaritaan oo ka mirooyinkii iyo codadkii iyo xaqanba igana ku daba jira waxayna sheegeen in marka uu saacad uu soo aadan in war lagu farxa ay u keenay doonaan oo meel fiican uu wax ugu marayo arintana aysan inaga kaliya aysan ugu koobneyn maalmo kale yiraado balse dadka kale ee dalka dhaleedaga laftooda ay haysato oo ay dhacday تبدو أن هذا هو المكان الذي يحصل في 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 المكان ودون ناينكا ويحكي قديسان حقانا فوغا كسو قديسان دون حيسا أيهي فوضا حوغن كسامايان ويبا لوادا مودو فاسيفنيو سوكا ديفنيو لوادا مطغاني ويكوودين هاو بدنا فاسيفنيو نا دوان وغادا مطغاني قبل ناعا انتاس مطغاني واسكرت ايه سورتاك ما ويبا حان نغلي كوكرو ايقانا مدو ودوري دوكامها دعام ايه حتى قصور حبون طيو يمين بدالو دوكامها ايه حرينيين لكن الحمد لله أمي جود حافظة والسوق النهائي بس كمان ورقبتوا حافظة قيما وحاتي هذا وحول لو قلنا مخاحي سيدي أفرجين بس كحوانا يو قيما وقيبتا كلا إذا متخانا خمسة داس يقعد يقطع إذا متخانا كتيرته ماركا حب بدن با أنا تاك صباح لكن ولا ليال تدو حاتي ده أخرمها قويس كمسار سن قويس كمسار أه دو أفراد عضي بين يوحيا بخلدن كشيرين أنا تعسنا وحي دبعت كنت هاي خويسك وقلبي تبعت والله هذا أنا تدريك رأيك ما خوتكتو واد والبحرية سعر ويا واد ضد كم قنية وإيه الكود اللي بدي وحتى العدالة ما كان خادم عادي أنا إذا كويس تكره سمعتها وحياة بين كنت هذا ليكم عم فعيس مركز أنا مركز توحان ضي ضي راي بعد قمنا حبت استحد هاي ود بيسك يعني إيه الك يقبلنا ما ضد كان سوماليا أنت يا رسول الله يعني ديار من هاي لا أدارة أنت ربيه لي أنت صار جالس ترى برامج كنا نقصه أطبيره لو ذاك صحيح.